رحمة الله وبركاته. مسؤولين تا وقوم مدني هاي مشرحة مدحوينه يا مسؤولين تا حساب تا قول يا شديقان كا صلادين تا وحقرت كا للي يرضى يا دماندت كا ولا لها مدشن كسوكون وسلام يا وسلام عليكم رحمة الله ومدى العروس وحي نقدمين دعاء الرسول صلوات الله وسلامه عليه وقدمين لبدن وكلا وحي لنا بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينكما في الخير الله يسبرك يو الله يسبرك يو تعال قشك الله يسبرك يو أينو هذا الكي رئيسنا أنت أينو كلمة كلمة دورنا أينو الله يسبرك يو إن عروس كاي عروس دا يرير كاي نو دسني إن سليمان عبد اللولي أما سليمان عبد الرحمن أنا وأبي بانو صاحب هينو أرديس كوا هينو سجندير كشيخ أنا يسكون نمي سليمان نا صاحب بانو هاي وانين متذكرة أو وايل ككوتشرة إن كفتنا نسنيره هل كان كورون مايو وعن سلهابا حقا سنانتا ملاوا بيدن كدوي een ilaahay ba qadaray maanta inaan meherkiisa isna joogno waa nin mudakar oo shirban oo soo shaqeeyay waa nin karti leh inantuna yahay walaaksan bay ka soo jeeday oo abdi kaasna waan garanayaa saaxiibka waa bay analkaas u fadhiya een waa reer barakeysan marka dardaarankii waaye limeer dhalinyarada loo dardaari mi jiray lagu noqon maayo waan baxay aniga hawl yar bay ku soo korodhay waxaan uga gudbayaa oo mid xaaladda taagana alxamdulillaah jawi de wax weyn baa dhacay laba wax baa kulmay waxa kulmay de khilaafkii dhexdeena iyo hawsha ciidamada qaranka ka soo gaadhay jiida bariga een hawshu way iska dhacdaa maalmaha adag ma dhamaadaan insha Allah xal baa loo helayaayo xal wanaagsan baa kii koobaad laga gaaray ka labaadna waxaan rajaynaynaa markan wararka doonay in gacanta lagu hayo isna insha Allah uu xalismiya waxaynu uga gudbaynaa uun qalbi wanaag walaalnimo wax kasta inaynu ku raadino sida ugu wanaagsan Saleeban Cabdulloole waa nin ballaaran waxa halkan fadhiya Soomaaliland oo dhan cid walba uu soo casuumay dad mas'uuliyiin buu ku soo casuumay maareeyayaashii wakaaladaha oo dhan baa jooga asxaabtiisii baa jooga ehelkiisii oo reer saaxil u badan baa jooga cid waliba way joogtaa dardaarankan halkan ka jeedinaya waxa weeye meel wanaagsan baa la soo gaaray oo khilaafaadkii lagu xaliyay koow waxa dhiman in la dhameystiro laba beesha aan ka soo jeedo ee musharaxuna ka soo jeedo musharaxa lala dardaarmi maayo musharaxu haddaan maamaa cusub ku dari lahaa musharaxiye meydba waa loo taliyaa baan odhan lahaa waayo qofka musharaxi xor ma aha waa qof isagu wax doonaya laakiin saaxiibka waabeeyo oo xisbiga doodayaashiisa ah waxaynu dhigaynaa garxajisnimadii waxaynu ku bedelanaynaa wadaninimo intii dambe way naga yara qarisay Soomaaliland codka ayaynu musharaxa uga doonaynaa si qalbi samaana si deganaana si furfurnaana si dadka oo dhan wadani way noqon karayaan garxajisnimada aynu ku celcelinaynaa aynu dhulka dhigno mar haddii hadda Soomaaliland ay hawsheedii qabatay si gaar ah waxaan ugu mahadnaqayaa beesha bariga burco laba gurmad oo waaweyn bay geysatay gurmadka ciidanka way geysatay gurmadkii halkan ee khilaafkana way geysatay si gobanimo laba u geysteen iyagana Ilaahay dadkii ka shaqeeyay miisaanka xasanaadka ugu daro dhib badan bay naga kor qaadeen waxaynu doonaynaa inagoo walaala ah inaynu isbarino dadka ehelkaana ana u horeynayo u tagaya tribka waxaan leeyahay oo aan fariin u diray reer Soomaaliland oo dhan musharrax mar laga yara deeduway mar labaad ma baydhi kare odaygaana si weyn ha looga warhayo assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh